وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رمضان كريم. اما شعب سومالي لان بالبركه يسمي كوتشراه الى عبادتنا اين اقبله وحن فرصته لنا نصارك نو شني طبعا كثير سن صحافه سومالي لان وانا كبه وغني حرمت السي اي ده تليها هي عيد في سبب ونقول ما هذا غيرنا أرنتاس وصدى إن نسيان سأل إذا كش دبي ودين شيء جاي وربحنتي ودين دميجي ورياشو وأنا عارف ما أتقبل نبي لهدي وأنا في عناين مارك الله جت تقول إن حرية دودي لقى قاضي أي حق أول هاي جف بعدعي جف يسويها iyadoo loo marin dariiq sharci ah in 15 wariye la xiro dariiq la dariiq loo maro sharci ma jirto dastuur looma marin xeer looma marin nidaamka booliska ku shaqeeya aanad warannada loo jaro dadka looma marin marka arintaa horan waan u cambaareynay waana ku celinayaa mar labaad arintaasi waa qaf sharci waa qaf dastuuri waa ku tumasho xuquuq أساسي يقف كلها وكنت تمشي حقوق الإنسان وحنا نقول باقي هنا وليما باقي دير إن حرية دودي سيدا قول نقصها بضن لو سعيدي إما كوي كبدا بالهي وحدا بيولوغو عديين مجو وهو يكتها يقول دمنا دم بالله سمين يا تري وما علمها بضن لو بحيني هاي دم بالله سمين marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi loo soo celiyo xadhigoodu waa fariin fariin shacbigan loo diraya wey iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey taasina suurtageli mayso taasisinaba suurtageli mayso dadkani waxay dastuurka u samaysteen ay u dagaalameen inay xaqooda helaan xorriyadooda helaan madaxbanaanidooda helaan xorriyadda hadalka helaan xuquuqda qofku u leeyahay helo xaqdarradii uu samayn jiray taliskii maxamed siyaad barre ee laga gacabanayay iyo ka somaliland samaysaa sharci darradu mar walba waa isku mid ku tumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid marka Soomaaliland wadada ummadu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan waxaan ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan waanu ka geysanaynaa sida u heli lahaayeen looyaro sida guddoomiyuhu sheegay in loo hadlo xaqba u leeyihiin warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyahaydiisiyo kaga noqon maayo laakiin anu waxaan kusoo gunaanadaya xukuumaddu waa ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka caburinta shacbiga caburinta saxaafadda waanu ka xunnahay xadhigoodaas waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan waxaanu garab taagannahay inay xorriyadoodii dib u helaan asalaamu calaykum